tan halka naga la socotaan oo warbaahinta madaxa banaan ee geedka nabada waxaan maanta aan doobi doonaa qayb ka mid ah barnaamijkii ahaa hadii aad ahaan lahayd ama hadii aad noqon lahayd barnaamijkan ugu tala galnay inaan ku soo bandhigno fikradaha aqoonyahanka gaar ahaan dhalinyarada deegaanka Soomaalida kuwaas oo markaas aan ugu tala galnay inuu gashi u noqdo dadka iyagu markaas jecel inay noqdaan xilal qabtaan ama kuwa imika hayaba barnaamijkan maanta waxaan marti inoogu ah Ibrahim Jaama Ahmed oo ka mid ah dhalinyarada caasimada deegaanka Soomaalida ama dhaw dhalinyarada deegaanka Soomaalida een ugu horrintii Ibrahim ku soo dhaw barnaamijka hadii aad noqon lahayd bal hadii aad noqon lahayd barnaamijkaas ugu horrintii barnaamijkaas sabab aad aragtaa barnaamijku waa barnaamij fiican kale een maayrada wuxuu noqon doonaa xayaab badan oo khibrad badan way ka heli doonaan ayaan rajaynayaa in barnaamijkan uu waa barnaamij aad u fiican laakiin barnaamijku waa la yahay maayr maahine macnaheedu waxa weeyaan haddii aad maayir noqon lahayd weeyaan insha Allah haddii ilaahayna gaarsiinna haddii ilaahayna gaarsiiyo oo maayir la noqon lahaa weeyaan macnaha marka waxa weeyaan kulli mas'uuliyaddu horta way adag tahay laakiin haddana haddii ilaahay xaq cirka cidaan laga doorin samada wax laga doortaa dhulka wax lagama doorto laakiin haddii anigu macnaha aan maayir noqon lahaa ma kulli de wax qabad badan oo badan ayaan insha Allah ayaan rajaynayaa aan qaban lahaa aad buu mahadsan tahay in kulli shaqadan maayirku waa shaqo culus runtiina u baahan fikrad dheeriya iskaashi farabadan u baahan bal hadii aad u noqon lahayd waxyaalaha aad ku bilaabi lahayd shaqadaada waxyaalaha wax ka bedeli lahayd qorshayaasha markaas aad dejin lahayd maxaa ka mid ah kow horta qorshahaaga sameyn lahaa magaalada aan maayirka ka yahay qorshahaaga inuu sameyn lahaa maayirka ku xigtana dhanka wadooyinka wadooyinka ayaana awoodu saari lahaa waxaan awoodu saari lahaa meelaha madadaalada dhalinyarada waxaan saari lahaa bilicda iyo nadaafadda magaalada ayaan aada uga shaqayn lahaa oo awoodaan saari lahaa waxaanan sameyn lahaa shirkado yarar oo iyaga laftigooda dhanka bilicda ayaan isku xidhi lahaa oo ka shaqayn lahaa dhanka bilicda wacyigelin ballaaran oo iyagana bulshada ayaan u sameyn lahaa dhanka maalgashiga maxaad wax ka qaban lahayd maxaas ku bilaabi lahayd kow dhanka maalgashiga horta marka koowaad dhismaha sharci darrada iyaga si gaara ayaan hawsha dhismaha sharci darrada aad baan macnaha ula dagaalami lahaa inuu waxii sharci darro dhanba meelaha waad arkaysaa meel kastaa aad tagto wadooyinkii waxaad arkaysaa inay jaam yihiin oo meelaha sharciguna fasaxayn aan laiska buuxo oo suuqii dhexdeeda wax lagu iibsanayo goobo ayaan u sameyn lahaa oo adee oo loodon oo goobo ganacsi ayaan u sameyn lahaa magaalada aragti hadda marka meel kasta markaad tagto waxaad arkaysaa wadooyinkii dhexdeeda wax lagu iibinayo marka waxaa hadda wadooyinka laftigeeda in lagu iibiyo maaha in goobihii loo sameeyo ganacsigo anigu waxaan sameyn lahaa goobaha ganacsiga ayaan u sameyn lahaa waad mahadsan tahay bal adigoo eegaya qorshayaasha iyo nidaamkay magaaladu u baahan tahay 10 sano soo socda ama 20 sano soo socda waxyaalaha aan dhihi karayno waxyaalahaasi ayay magaaladu u baahan tahay horumarkeeda iyo quruxdeeda iyo bilicdeedaba 10 sano soo socda qorshahaagii markaan magaalada u sameyno kabacdi saddexda ayaan sameyn lahaa arrimaha greeneriga iyo bilicda iyo ayaan ka shaqaynaa iyo wadooyinka ta kale kuwa kale iyaguna soo raacaya waxa weeyaan meelaha dhalinyarada madadaalada iyagana oo hadda waad aragteen badankeen caasimadeen meel entertainment iya oo aad saa u badan ma laha waayo iyaga laftigooda meelaha madadaalada dhalinyarada ayaan sameyn lahaa midda kale ku xigta iskaashatooyin ka shaqeeya oo dadka xirfadaha leh ee soomaalidan waayo badanka waxaad moodaa in caasimadeheni ay dadku waxa u haystaan inay shaqa la'aan jirto shaqa nacay baa jirta shaqa la'aan ma jirta shaqa nacay baa jirta waayo dad badan oo soomaali oo xirfadaha dad xirfado badan baa jira kuwaasaan isku xiri lahaa kuwa markaan isku xiro kabacdi shaqada ayaan macnaha wacyigelin baan siin lahaa kabacdi shaqooyinka dhankii qashinka hadday noqoto iyo dhankii kale mashaariicihii wax lagu hormarinayaba kuwaasaan ugu faaidayn waxaa jirta si guud arrimaha dhulka arrimaha dhulka dhibaatooyin badan ayaa ka jira xagga dhulka markaad eegto oo arrimaha dhulka waxa weeyaan midda koowaad waxaan sameyn lahaa dhulkan inta la iska iibsanayo oo dhowr 10 kilo dhowr 1000 kaaramitir waan joojin lahaa
waxaan waxaan sameeynaa dadka maalgashiga iyaga waxaan u sameeynaa gaar iyagu dhowr kun oo kaaramitir ilaa laba kun oo kaaramitir saddex kun oo kaaramitir investment waqtiga maalgashiga xaggaa wuxuu ka maalgashanaya ayay ku xiran tahay oo dhulka cabirsa waqtiga ayaan u sameeynaa midda kale laakiin dhulkan layska iibsanayo kunka kaaramitir iyo labada kun ee kaaramitir iyo waxaas ayaan ayaan joojin lahaa waayo qof kasta inuu wax ka dhistaa doonayana saddex boqol oo kaaramitir ilaa laba boqol oo konta kaaramitir arrimaha faamiliga intaa ayaan ka dhigi lahaa dhanka jaangoynta dhulka la kala iibsanayo oo inta badan magaalooyinkeenna aad arkaysid wixii maanta wax lagu kala iibsanayay aysan berri suurogal ahayn aad ka heshid oo kale iyada halkaasi maxaa kaaga qorshaysan waxaa nooga qorshaysan horta magaalada badankeeda dhulkan xafiis laga maamulan u samaynaa laftigooda dilaalada dilaalo badan baa jira oo dadka wareeriya baa jira waayo iyaga laftigoogana isku xidhi lahay iyaga laftigooga aniga kuu sheegay waayo dhulka haba dilaalka nin qof kasta banaanka uu ka helo siduu shan boqol oo kun hadday maanta ahayd isla maalin toddobaad gudeega intaasaa ku biiraysa marka ugu horreysa dilaalada laftigooda iyaga laftigooda meel intaan iyaga laftigooga xafiis laga maamulo oo ay hoos tagaan intaan sameeyo ayaa wixii iib oo dhanba waayo nidaamka hadda aan kuu sheegay aan kuu sheegay aan ku yidhi dhulka iibka intaasaan ka dhigi lahaa waayo xafiisyada intaan isku soo xidho ayaan iyaga laftigooga maadaama xirfadii dhanka ay u leeyihin dhulka dilaalnimadu ay meesha ay ka bariisiinayaan wax ka soo saarayaan iyaga laftigooga xafiisyada weyaan waqtiga zaman aakhirkana dhulka hadda waayo nin baa nin walaalkiis kaga dilaya hal qoodi laba qoodi dilaya waxyaaba badan buu samaynaya oo dhibaatooyin badan baa jirta marka waxa weyn arrimaha ayaan maarayn lahaa wadooyinku waa mid ka mid a waxay nagu horreeyaad soo qaadatay inaad wax badan ka qaban doontid inta badan wadooyinkeena marka la dhisay waxaa xoogga la saaraa baahida markaa loo qabo laakiin in lagu saleeyo qorshaha tobanka sana ah wadooyinkeena kuwa imika cusub weyaan wadooyinkeena hore way ku yareed in lagu qorsheeyo ama loo qorsheeyo ama lagu saleeyo qorshaha tobanka sana ah xagga wadooyinka magaalooyinka iyada seebaad u aragtaa maxaase ka bedeli lahayd maadaama magaalooyinkeenu marba marka dambese ay sii kordhayaan gaadiidku sii badanayo magaalada infrastamentigeeda iyo isku socodkeeda iyo bulshada ay sii badanayaan bal xagga wadooyinka wadooyinka markaan eegno oo badanka hadda dee saddexdii sane u dambeysay wadooyinkii magaalada laga hirgeliyay tusaale caasimada magaalada jijigeen usoo qaadanay wadooyinkii waaweyn ee laga hirgeliyey dee maana waayo taas ma baahno in waayo waxa weyaan waa la wada arkaya bulshadu waa arkaysaa horumarka saddexdii sane u dambeeyay wadooyinka laga dhisay magaalada caasimada inkastoo haddana laga dhisay iyada laftigeeda waxaa jirta oo kale baahidu weli weyn marka waxa weeyaan anu waxaan sameyn lahaa horta marka ugu horreysa wadooyinka meelo waxaa jirta highway wadooyinka meelo waaweyn baa jirta horta meelaha waaweyn ee jirta wadooyinka kuwa waxaan dadka aan macnaha aan maal gashanayn maadaama bilicdi magaalada aan ka shaqaynayna iyo horumarkiisa dadka waxaan sameyn lahaa dadka investorada waxaan kula dardaarmi lahaa inay dadka macnaha ay arrimaha ay investor sidii loo sameyn lahaa dee ay dadka hadda waayo dad xoog lagaga saar maayo oo dhibaato waayo qofku waa inuu fahmo in magaalo weyn sii ballaarnaysa marka magaalo kasta highway kasta wadooyinka waaweyna gplasfor mooyaane wax jingad oo laga dhiso ama meelo wax laga dhiso ama bac in laga dhiso kolay ama jid mooyaane maan ogolaanin goobo de macnaha kale oo maadaama magaaladii fidayso oo loo baahan yahay gplasfor qofkii aan macnaha de aan waxba haysan ama aan investor meeshaa maal gelinayn inuu de meesha macnaha iskaga baxo oo meelo kale meelo kale u raadsto ayaan anugu ku dhiiban inta badan waxaa jira barnaamij aada u wanaagsan haddii uu hirgalo marka la eego meelaha uu ka hirgalayna laga dareemo quruxda iyo shacniga iyo horumarka laga dareemo waa barnaamijka ah iskaa wax u qabso oo kaasoo markaasi aad kala kaashanaysid ama iskaashanaysaan maalqabeenada ama dadka alada kugula nool si ay magaalada kugula horumariyaan dadka laftirood waxay u baahan yihin soo jiidashay u baahan yihiin waxay u baahan yihin kadhaadhicin bay u baahan yihiin imika in qof kastaaba wajahadiisa uu qurux bandaysiiyo ama dhir uu ku beero ama uu waxyaalaha qurux badan oo indhaha soo jiidanayo ka sameeyo waxay u baahan yihin qofkaasi in waxaan la fahansiiyo faa'iidada isaga ugu jirta iyo faa'iidada ugu jirta caasimada ama magaalada ugu jirta in la dareensiyo la fahansiiyo ayuu u baahan yahay marka dadka noocaasa seebaad u adeegsan lahayd ama u fahansiin lahayd barnaamijkaaga bilicda magaalada say kala qaataan macnaha waxaan u fahansiin lahaa marka ugu horreysa horta bulshada wacyigelin baan siin lahaa kabacdi wacyigelin markaan siiyo inay horta lahaansho inay muujiyaan dhulka iyagaa leh waayo inaan maanta dee markaad eegto caasimadaha kale ee deegaanada deegaanadeena dalka ethiopiaad
nadaafadu waxay ku hormartay dawladdu boqol waxay shacab ka ilaali sax waay iniga hadda deegaankeena u soo noqo waxa weyn ma aha meel haddeega tusaalo kale markay baardhaar soo qaadano wadooyinkeedu waad aragtay nadaafada qofka wax ku tuura lala yaabaaba aad iyo aad inagana dee waad aragtay highwaygeena iyo caasimadeena tusaale markay soo qaadano dadku inayna fahan buuxa ayna ka haysan waa dareemaysaa waayo lahaansho badan inayna jirin baa dareemaysaa waayo qof qashinka iska qaadi kara oo intuu diyaari gaariga qashinka ku rid kara ayaa waxa uu sameynayaa banaankiibuu qashinkii soo dhigayaa ta kale markuu roobdo oo kale badanka xaggii gawaarida qashinka laga saar lahaa ayaa waxay sameynayaan inuu wadooyinkii ay roobkii lagaga faa'iidaysto qashinkii biyi la raaciyo aad iyo aad ta kale waxaa jirta qof kasta macnaha hadda qofka saas sameeya annagu wacyigelin markaan siino haddana kabacdi waxaan anigu sameyn lahaa inaan dib u ganaaxno waayo qofku muwaadinku waa inuu lahaansho muujiyo bilicda nadaafadda uu magaaladiisa ilaashado waxba igama gelin wax la ilaaha ma jirto anigu maanaa ku nool mise maanaa xilka haya dowladda waxa in la yidhaahdo maaha muuska meelaha lagu tuuro waa lagaa daba qaadi softigaa lagaa daba qaadi shay waraaqaado meel ku jirto waa lagaa daba qaadi waayo waxa lagu hormaray waa wax isku xidhnaashaha iyo lahaansho waa inaad insha allah adigoo mahadsan barnaamijkan aan soo gabayn doono bal barnaamijkan haddii aad noqon lahayd seeba aad ugu aragtaa raay ahaan muxuu kula muuqdaa barnaamijkan da waxa weyn if weyn inkastoo haddana haddii horta insha allah waa in lagu daro aad iyo aad haddiiba meesha ku jirto insha allahna waa in la raaciyo waayo haddii waxa weyaan mar waxay inaad noqonayso dembi baa mooda aad iyo aad waayo waxa weyaan haddii aan noqon lahayn haddana uu ilaahay kaa dhigi lahaa insha allah uu kaa dhigi lahaa waa barnaamij fiicanta kulley waxa weyaan cidna ma mas-uuliyadda ilaahmana dhigi karin fikrada ka soo baxaya aqoon-yahanka ama dhallinyarada waa mid gashi u noqon karaya qof kastoo noqda ama kuwa iminka aba fikradaasi oo wax ku horumarin karayaan waa run uu noqonayaa gashi da waa haddii he ay shaqo u jeedaan aad umahadsan tahay ugu dambayntii ibraahim jaamac aad baad umahadsan tahay su-aasha ugu dambaysa barnaamijkiina waxaa halkan iga daawan doonaa ama si toosa inagala daawan doonaa dadyo fara badan oo kala aragtiya oo kala fikira oo runtii waxyaala fara badan ku kala duwan hase ahaatee hal qoomiyad oo soomaaliya dadka ayaga laftirkooda hal talo oo markaas xaggaad u marinaysid soomaalidu horta iminka inaga deegaankeena waxa weeye soomaalida deegaankeena soomaalidu way fara badan tahay macnaha dee waxa weeyaan anugu waxaan ahaan deegaankeena deegaankeena horta kow in midnimada laga shaqeeyo waayo waa in midnimada laga shaqeeyo waayo waxaa jirta la ilaashano oo mar kasta waa inuu jira masbar readline casaana oo waxyaaba qofka ka taajirka ka fiqiirka ka xilka haya kaan xilka hay waxay ka siman yihin waa inay jirto sax kale waxa weeyaan afka baarki inay noqoto maaha midnimadu waayo qof waxa weeyaan waxaan waxa yar waa laysku qaban karaa laakiin waxa weeyaan inaga diiniya shareecada islaamku waa in qofka waxaa la leeyahay ilaa uu qofka kala cafiyo salaadiisa aqbal maaha aad iyo aad marka waxa weeye waxaan u sheegi lahaa dhammaan in midnimada laga shaqeeyo jacaylka gudaha laga shaqeeyo waayo arrinta qabyaaladana qabiil qofku qabiil uu ka dhalan karaa laakiin qabyaalada in qof loogu adeego ama qabyaalad loogu adeego lagu shaqeeyo arrinta iyadana waxa macnaha arrintaana waan u diri lahaa inay iska ilaaliyaan aad iyo aad qabiil laakiin ilaahay baa inaga dheliyey laakiin qabyaalad in lagu shaqeeyo ama loogu adeego qofka inaynu iska ilaalino tan kale ah in inagoo kala fikira haddana mar kastaba ta guud aan ilaalino oo kale waka inagoo kala fikira waa inagoo kale wax dan guud wax guud oo aynu ku midowno waa inuu jirto aad iyo aad ta marka aan saa leeyahay yina noqon afka baarkiyo macnaha wax interest iyo wax meesha wax laga dhex raadinayo yina noqon waanan kule readline wax casaan masbar cas waynu jiro waynu ka midowsana aad umaadsan tahay marka insha allah waxaan rajaynaynaa in ilaahay qalbiyadooda ummadda isku soo jeediyo soomaalideena deegaankeena cid kastoo wax tabanaysana inay dama goobihii ay khusiisay inay geyso laakiin inayna caadifad iyo dhibaatooyin iyo waxyaaba kicin iyo waxyaabaha isku dhacyo ama reer iyo dhiig iyo waxa inay iska ilaaliyo maasha allah aad umaadsan tahay aad baad umahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa ibraahim jaamac axmed oo barnaamijkani maanta inagala qayb qaadanayay barnaamijkan oo hadda kadib aad si toosa aad nagala socdotaan barta geedka nabadda youtube-ka iyo sidoo kale barta facebook page-ka barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno ra'yiga dadweynaha khaasatan ra'yiga dhallinyarada aqoon-yahanka kaasoo markaasi aan ugu talagalnay in ra'yigaasi uu gashi u noqdo dadka iyagu markaasi ku haminaya ama jecel inay mar un xil qabtaan iyo sidoo kale kuwa iminka xilka hayaba barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid todobaadla had iyo jeerna aanu sidan si toosa idin kusoo gudbin doono tani kudu dambe waa aniga iyo ibraahim jaamac iyo walaalkay aadam oo idinla isdaasiyo amaana allahu asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu